abaaro baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoos yimaada magaalada Halaascanood oo ka tirsan gobolka Sool. Abaarahani ayaa sida ay ku soo warramayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Halaascanood ayay soo sheegayaan in ay halkaasii ka dhaceen abaaro baahsan, kuwaas oo khasaare nafeed iyo maal bale u geystay xoolo dhaqatada halkaasii ku sugan. Sanadkii tagay 2010 ayaa roobkii xilligi roobku wuxuu ahaa mid gabaabsiiya oo aan si weyn u kaafiyen dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan gobolka Sool, iyadoo biyo la'aan baahsanina ay ka jirto guud ahaanba gobolka Sool. Magaalada Halaascanood ayaa sidoo kale laga dareemayaa biyo yari aad u soo food saartay, iyadoo biyaha macaani ay qiimahoodu aad u kaceen, iyadoo halka fooste ee biyahana lagu kala gadanayo lacag ku dhow $5, iyadoo biyaha weerka loo yaqaanana ay yihiin kuwa gabaabsiya, iyadoo turturka magaaladu ay ka cabi jireen biyahana uu noqday mid biyihiisii haatana ay noqdaan kuwa gabaabsiya. Abaaraha laga soo sheegayo deegaanada hoos yimaada gobolka Sool maaha markii horeysay abaaro noocan iyo kala ama biyo la'aani ay ka dhacdo guud ahaanba gobolka Sool, iyadoo sanadihii tagayna abaaro noocan oo kale lagu sheegayay gudaha gobolka Sool. Abaarahan xilligan ayaa laga soo sheegayaa guud ahaanba gobollada Soomaaliya, iyadoo abaaro kale gadisana ay ka jiraan haba loo kala daciifsanaade gobollada dalka oo idil. Maxamed Cismaan Cabdinoor, Soomaali Channel TV, Halaascanood.